maaliga ee BBC oo aad ka dhageysanaysaan mawjadaha gaagaaban efemada magaalooyinka qaar Facebook iyo bartaan internetka ee bbcsomali.com. kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal idahantiiba meel walba aad inaga maqlaysaan. Afrikada bari saacadu waa 7 aroornimo. barnaamijka subaxnimo qodobada aan idinkugu haynana waxaa kamid ah ciidamada dambi baarista Mareykanka oo weli ku raad jooga dadkii weeraray xarunta Koongareeska. xubnaha dimuqraadiga ee aqalkaas ka tirsanna waxay ku rajawan yihiin in xilka laga xayuubiyo madaxweyne Donald Trump. wixii uu suubiyey ilaa iyo maalintii doorashada uu waayey in ay u horseeday in dowladda lasoo weeraro, in ay ku dhintaan dad badan, inay noqotay in saacado oo dhan capitalka America lala wareego. beesha caalamka oo war qoraal oo ay xalay soo saareen ku sheegay in ay ka walaacsan yihiin ismarwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya. haddaba waa maxay nuxurka warkooda? ujeedadu waxa weeyaan waxaa jira hadal soo baxaya oo ah in gobolada qaar ay doonayaan in wada hadal kale la isugu yimaado, la wada fariisto, heshiiskii oo dhan dib loogu noqdo. waxaa kale oo aad maqli doontaan ku dhawaad 5,000 oo gaari oo sida dad qaxooti ah oo gaaray dalka Cameroon. barnaamijka waxaa soo saaray Bashiir Maxamed Catan iyo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idin la socodsiinaya. subax wanaagsan dhageystayaal. marka horese aynu ku bilowno wararka caalamka ee BBC-da. Faadumo Macalin Abuukar ayaa soo jeedinaysa. mahadsanid Fartuun. madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence ayaa cadeeyay inuusan taageersanayn adeegsiga wax ka bedelkii 25aad ee dastuurka dalkaasi si xilka looga qaado madaxweyne Trump sababo la xiriira kicinta weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday US Capitol. hadalkan ayuu ku sheegay warqad uu u qoray afhayeenka aqalka Nancy Pelosi iyadoo la doonayo in cod loo qaado qaraar madaxweyne ku-xigeenka loogu boorinayo inuu sidaas sameeyo. taasi waxa ay ka dhigan tahay inay u dhowdahay in aqalka wakiilada ay hakin doonaan cod u qaadida in xilka laga qaado madaxweynaha. waaxda cadaaladda ee Mareykanka iyo FBI-dana waxa ay bilaabeen baaritaan dambi oo lagu sameynayo in ka badan 160 qof oo loo haysto inay qayb ka ahaayeen weerarkii toddobaadkii hore ka dhacay dhismaha Capitol ee Washington. eedeymaha waxaa laga yaabaa in lagu soo daro weerar iyo weliba inay kasoo horjeesteen amarka dowladda. taliyayaasha militariga Mareykanka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku cambaareynayaan weerarkii Capitol, waxaana ay xaqiijiyeen madaxweynaha la doortay Joe Biden inuu noqon doono taliyaha guud ee 46aad ee dalkaasi. taliyayaasha ayaa weerarkii toddobaadkii hore u aqoonsaday inuu ahaa tacaddi toos ah oo loo geysta hanaanka dastuuriga ah. wararka kalena waxaa ka mid ah shirkadda tiknoolajiyadda Shiinaha laga leeyahay ee Huawei ayaa lagu eedeeyay inay leedahay hanaan qowmiyadda laga tirada badan yahay ee Uyghur ka sooci kara dadka kale. arrintan oo ay ogaadeen koox baarayaal Mareykanka u dhashay ayaa muujinaysa sida uu Shiinuhu tiknoolajiyadda cusub ugu adeegsanayo ololihiisa ka dhanka ah bulshada muslimiinta u badan ee Uyghur. Indonesia waxa ay bilowday barnaamij ballaaran oo tallaalka COVID-19 ah iyadoo adeegsanaysa tallaalka uu Shiinuhu soo saaray ee Coronavac. ololahan ayaa ay ujeedadiisu tahay in lagu tallaalo in ka badan 181 milyan oo qof, balse intii markii hore la tallaali lahaa dadka da'da ah. waaxda caafimaadka Indonesia waxa ay muhiimadda koowaad siinaysaa shaqaalaha safka hore ku jira, kadibna waxaa soo raacaya dadka ay da'doodu u dhaxayso 18 ilaa 59. wararkii caalamkana waa naga intaa Fartuun. aad bay u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar ayay taasi ahayd. dhageystayaal haatan u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. subax wanaagsan dhageystayaal mar kale aynu ku bilowna ee shirkeedii jaraa'id ee ugu horeeyay tan iyo qabsashada xarunta Capitol ee FBI-da ayaa sheegtay in ay ogaatay in 170 qof ay ku lug lahaayeen weerarkaasi, isla markaana ay baaritaan ku sameynayso qoraalada kumanaan warbaahinta casriga ah. agaasimo ku-xigeenka xafiiska FBI-da ee Washington ayaa sheegay in ay bulshada ka heleen ilaa 100,000 oo cadeymo ah kuwaasoo ay eegi doonaan isaga iyo xeer ilaaliyaha Mareykanka ee Washington Michael Sherwin. waxa ay sheegeen in ay fureen in ka badan 160 kiis ayna ilaa iyo hadda dacwado ku soo oogeen ilaa 70 qof. Bashiir Maxamed Caato oo stuudiyaha ugula sugan ayaa inoo faahfaahinaya. Bashiir.
fortuna sida sheegtay hay'adda dambibaarista FBI-da waddanka Mareykanka waxaa kaloo ay dadweynaha ugu baaqeen ama dadkii ku lugta lahaa ee weerarkii dhawaan lagu qaaday aqalka Koongareeska waddanka Mareykanka in ay isu soo dhiibaan alaamaha ammaanka. Waxdaas waxaa kaloo ay sheegtay in weli ay ku raajoogaan dadkii markaasi ka soo muuqday sawiradii iyo muuqaaladii laga soo duubay goobtaasi markii weerarka dhacayay, waxaana ilaa imika ay sheegeen inay heleen 100,000 oo maxay tahay cadeymo ay ka heleen dadweynaha, kuwaas oo ay sheegeen in ay si ambaqaadi doonaan si cadaaladda loo horkeeno. Waxay ku tilmaameen dadkii qaswadayaasha ahaa ee markaasi weeraray xarunta Capitol. Sidoo kale waxaa kaloo ay sheegeen in haatan dadkaasi ay maxkamadeeyaan ama ay markaasi doonayaan inay maxkamadeeyaan ay bilow u yihiin dad markaasi aad u tiri badan oo ay doonayaan in lagula xisaabtamo wixii ka dhacay aqalka Koongareeska. sidoo kale Fartuun hadalka FBI-da waddanka Mareykanka ayaa waxaa imaanaya saacado kadib markii madaxweyne Donald Trump uu mar kale difaacay khudbadii ama hadaladii uu jeediyay ka hor weerarka, waxaana uu sheegay inaanay wax dhibaato ah ku jabnayn hadaladii uu sheegay ka hor intaanay taageerayaashiisu weerarin aqalka Koongareeska waddanka Mareykanka. Waxaana uu sheegay in tallaabada haatan ay damacsan yihiin xubnaha Koongareeska iyo xisbiga dimuqraadiga ay tahay mid markaasi aan waxba ka jirin oo aad markaasi daciif u ah. Marka waxaa muuqata in FBI-dina ay sheegeen in marnaba aysan ka daba harin dadka weerarka geystay, madaxweyne Trumpna weli ku adkeysanayo in hadaladii uu jeediyay ka hor weerarka ay ahaayeen kuwa aanay wax dhiba ku jirin oo wax xanaf aan lahayn. Sidoo kale haatan wararkeena soo gaaray waxaa kaloo ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka waddanka Mareykanka Mike Pence uu diiday in markaasi uu adeegsado xeerka la yiraahdo xeerka 25 kaasi oo haddii isaga golahiisa wasiirada ay meel mariyaan uu ogolaanay in markaasi xafiiska ay ka saaraan ama shaqo joojin ku sameeyaan madaxweyne Donald Trump. Aqalka Koongareeska waddanka Mareykanka ayaa haatan waxay u codeynayaan in madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence lagu cadaadiyo inuu adeegsado qaraarkaasi si markaasi meesha looga saaro madaxweyne Trump. Inkastoo Koongareesku ay sheegeen gaar ahaan xisbiga dimuqraadiga in haddii madaxweyne ku-xigeenka uu ka madax adeego adeegsiga xeerkan ay adeegsan doonaan aqalka Koongareeska si markaasi xilka looga qaado ama xilka qaadis loogu sameeyo madaxweyne Donald Trump. Marka guud ahaan FBI waxay sheegayaan in ay doonayaan inay ka salgaaraan dadkii ka dambeeyay weerarkii, iyagoona haatan qaar badan oo ka mid dadkaasi xabsiga u taxaabay oo ay ka mid yihiin kuwo badan oo ka soo muuqday warbaahinta baraha bulshada, kuwaas oo la arkayay iyagoo boob iyo bilaqo ka geysanaya xarunta aqalka Koongareeska. waa hagaag Bashiir Maxamed Caata aad buu u mahadsan yahay. Isla wararka Mareykanka baan ku guda jirnay xilli ciidamada dambi baarista Mareykanka ay weli ku raajoogaan dadkii weeraray aqalka Koongareeska ayaa dhanka kale isla xubnaha dimuqraadiga ee ka tirsan aqalkaasi waxa ay sheegeen in ay ku rajaweyn yihiin xilka qaadista madaxweyne Donald Trump. Ilhaan Cumar oo kamid ah xubnaha Koongareeska ayaa waxa ay madaxweyne Trump ku eedeysay in uu sabab u ahaa rabshadihii ka dhacay dhismaha Capitol Hill. Ilhaan waxa kale oo ay sheegtay in haddii xukuumadda cusub ee madaxweyne Biden ay timaado ay wax badan ka rajaynayso gaar ahaan arrimaha Soomaaliya. Qadka telefoonka ee Washington ayay Bashiir Maxamed Caato ugu warantay oo marka hore weydiiyay waxa ay ku haystaan Donald Trump. dambiyaal badan lagu haystaa, laakiin kulligood waxay iskugu imaanayaan abuse of power iyo waxa naga aan dhahno sedation. labadaas saytii waxay ka turjumayaan in madaxweynaha uu la shaqeeyey, uu dhiirigeliyey wixii uu suubiyey ilaa iyo maalintii doorashada uu waayey, in ay u horseeday in dowladda lasoo weeraro, in ay ku dhintaan dad badan, inay noqotay in saacado oo dhan capitalka oo America lala wareego. waxaan aaminsannahay madaxweynaha in uu halis ku yahay dadka iyo dowladda. laakiin madaxweyne Trump maruu arrintaasi ka hadlay waxa uu sheegay in hab yaraatee uusan wax door ku lahayn weerarkii lagu qaaday aqalka Koongareeska oo xitaa waa cambaareeyay. Saad u ogtahay ninka madaxweynaha Mareykanka hadda ka ma aha qof hadalkiisa la aamini karo, qof dhaqankiisa uu yahay dhaqan madaxweyne. markii uu hadlay dadkii annagana soo weeraray oo na raadinayay oo rabay inay na dilaan ku dhahay waan idin jeclahay waxaad tihiin dad halgan ah, sidaad u dhaqmaysaan waxa ka yimid xaqdaradii iyo doorashadii la idinka qaatay. marka annaga ma aaminsanin hadal uu gudbiyey inay yihiin hadaladii laga filan lahaa qof madaxweyne ah oo arkay in dowladdiisii lasoo weeraray. waxaan aaminsannahay in uu ka dambeeyey in nala soo weeraro oo nala raadsado. marka ma aha wax
fudud oo laiska ilaawi karo. haatan mudaxileedka madaxweyne Trump waxaa ka haray wax ka yar 10 cisho marka maxay taraysaa inaad xilligan xilka qaadis ku samaysaan waqtiga kuma xirna waa qof oo haddaan tusaale kugu soo qaato kaleete qof haddii uu bedelo dhib weyn dadka u geysto laakiin uu qabo cancer ama cudur u dhimanayo uu qabo lama dhahaayo qofkaanay kuuba dhimanooyaaye xabsiyaan la geynayn. sharci waa sharciga in la raaco waaye waa wax muhiim ah. sharcigana wuxuu leeyahay qof madaxweyne ah haddii uu ku dhaqmo waxa uu madaxweynaheena ku dhaqmay waa in sharciga la mariyo. waxaa annaga muhiim noo ah in taariikhda la xusto ay ogaato in aan suubinay sidii aan dareensanayn in waddanka lagu badbaadiyo asiga keliya aan laga badbaadinin laakiin laga badbaadiyo qof asigoo kaleeta ah. ilhaan mar haddii adiga aad horboodayso xilka qaadista madaxweyne Trump ma laga yaabaa in arrinkan ay dhibaato soo jiido dadka Soomaalida ku nool waddanka Mareykanka iyo adiga shakhsiyanba? uma malaynayo. waxaan aaminsanahay annaga oo dhan nolosheena iyo nabadgelyadeena in ay kor u kici doonto haddii aan ku guulaysano mooshinkan aan soo bandhignay. in muddahaba waxaa tafaah ku dhegnayd madaxweyne Trump oo aad ku eedeyn jirtay inuu ku xadgudbay dadka soo galootiga iyo qaxootiga iyo dadka Soomaalida Mareykanka marka haatan oo xisbiga aad ka tirsaneed ay ku guuleysteen madaxtinimada waddanka Mareykanka maxaad ka rajaynaysaa? rajadayna way weyn tahay. xisbiga dimuqraatiga keliya madaxweyne ma helayaan oo baarlamaanka guud ahaan annaga maamuli doono. marka waxaan aaminsannahay in nolosha Soomaalida keliya aanan ahaynba dadkoo dhan waddanka ku nool in ay isbedel ka dareemi doonaan. waxaan rajaynaynaa in shaqo abuuris aan ka shaqayn doono in immigration iyo refugee resettlement programyaalkii sidii ay u shaqayn jireen iyo si ka fiican ay noqdaan. waxaan rajaynaynaa in waddanka sidii maamulkiisa uu u shaqaynayo isbedel laga dareemo. madaxweyne Trump waxa uu muddooyinkii dambe amray in ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya joogay laga soo saaray marka maxaynu ka ognahay siyaasadda Joe Biden ee ku aadan arrinkaasi? waxyaalo badanaa jiro uu madaxweynaha ku dhawaaqay oo aanan si fiican looga fikirin dadka asiga u shaqeeya aynan si fiican u fulinin. saad u og tahay militarigii laga soo kaxeeyey Soomaaliya hadda Kenya joogaan. waxaan aaminsannahay xisbiga cusub markii ay madaxweynaha noqdaan in ay nala shaqayn doonaan aan wada raadin doono sidii looga wada shaqayn lahaa nabadda waddanka Soomaaliya sidii aan ugu dadaali lahayn in Mareykanka iyo Soomaaliya xiriirkooda la adkeeyo. waxaan filayaa madaxweynaha soo socdo uu ka duwanaan doono madaxweynahan. waxaan filayaa in shaqada annaga aan qabano dhinaca foreign affairs committeega ay ka duwanaan doonto shaqada hadda aan hayno ama noo suurtageli karto hadda. waxaan filayaa in maalmaha soo socdo iyo sanadka soo socdo isbedel badan dadka ay dareemi doonaan. taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnaha Kongareeska Mareykanka oo waramaysay wariyaha BBC-da Bashiir Maxamed Caato. qaar ka mid ah dhageystayaasheena ayaa qodobkaasi aragtidooda ka soo dhibtay. Cabdiraxnaasir Sheekh Maxamed ciire oo jooga Muqdisho waxa uu leeyahay waan soo dhaweynayaa ciidamada dambi baarista Mareykanka ee ku raad jooga dadkii weeraray aqalka Kongareeska waayo dadkaasi waxaa soo abaabulay madaxweyne Trump waxaana loo baahan yahay in lala xisaabtamo oo sharciga la horgeeyo. Cabdicasiis Cabaas Buraale oo jooga Mombasa Kenya ayaa isna waxa uu qabaa ciidamada waxa uu leeyahay dambi baarista Mareykanka oo ay leeyihiin waxaan ku raad joognaa dadkii weeraray aqalka Kongareeska ma filayo buu yiri inay xilligan waxba soo kordhinayso xilligii ay ku habooneedna waa la soo dhaafay ama waa ay dayaceen buu yiri. waa hagaaga waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhageystayaasheena Facebook oo aragtiyadooda ka soo dhiibanayay qodobkaasi. halkaad wali naga dhageysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo ay xalay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin ismariwaaga ka taagan hirgelinta hanaanka doorasho ee 17kii Sebtembar ay ku heshiiyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda dowladda ee goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. waxa kale oo ay beesha caalamku sheegeen in heshiiska 17kii Sebtembar uu yahay aasaaska kaliya ee la aqbali karo in loo maro doorashooyinka 2021. haddaba warka ay soo saareen beesha caalamka iyo
iyo waxa uu ka dhigan yahay ayaanu ka wareysanay Jibriil Maxamed oo culuumta Afrika ka dhiga jaamacadda Ohio ee dalka Mareykanka qadka telefoonka ayuuna iigu waramay. beesha caalamka qoraalka ay soo saareen waxay uga hadlayaan arrimaha doorashada ee lagu kala aragti duwan yahay. Waxay sheegeen in heshiiskii la gaaray 17 bishii September sanadkii hore la fuliyo asagaasna aan laga noqon sidii oo ahaa loo fuliyo. Marka dabcan in khilaafka doorashada uusan dhamaanin oo ayaga laftooda ay ka walaacsan yihiin murankan iska taagan ayay arrintani muujinaysaa. Warbixinta waxaa lagu sheegay in heshiiskii 17 September ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka uu yahay aasaaska kaliya ee la aqbali karo doorashana lagu geli karo. Marka nuxurka hadalkan muxuu yahay? runtii saasaa loo dhigay heshiiskaas sida aan wada ogsoonahay waxaa la sheegay in madaxweynaha federaalka hogaamiyayaasha maamul goboleedyada madaxda raadinaysa xilka madaxweynaha labada aqal ee baarlamaanka intuba ay isku waafaqeen oo u dabaaldegeen markii la meelmariyey. haatanna ay tahay in laga noqdo arrin aan la filaynin oo aan maaragtay la samayn karin. marka ujeedadu waxa weeyaan waxaa jira hadal soo baxaya oo ah in gobolada qaar ay doonayaan in wada hadal kale la isugu yimaado la wada fariisto heshiiskii oo dhan dib loogu noqdo tusaale ahaan lagu noqdo 2016 iyo in gobolba hal meel kaliya wax lagu soo doorto oo magaalooyinka labaad la iska daayo. waxyaabahaas markii aan loo noqonin heshiiskiina dib aan loo furin ayaa ku cad heshiiska. taasay ka dhigan tahay 17 September heshiiskii ahaa ha lagu dhaganaado. marka sidee la isu waafajin karaa in heshiiska la dhaqangeliyo iyo in tabashooyinka hadda taagan la xaliyo? dabcan heshiisku waxyaabuhu dhigayo waxaa ka mid ah in maamul goboleed walba 2 magaalo lagu qabto doorashada qaabka loo soo xulayo inay tahay madaxda dowlad goboleedyada oo qaybta fulinta ah inay soo xulaan gudiyada. waxyaabihii uu dhigayay heshiisku laftooda sidooda in loo hayo ayaa la doonayaa. hase yeeshee waxyaabaha faahfaahinta ah ama hirgelinta heshiiskaas tusaale ahaan gudiyada doorashada kale haddii xubno lagu muransan yahay oo dowladda dhexe ama dowlad goboleedyadu ay soo magacaabeen oo aan lagu qanacsanayn ay jiraan ama shaqaale dowladeed ah in laga saaro oo saas la isku waafaqo ayaa lagu dhamayn doonaa arrintan ama in lagu dhameeyo ayay soo jeedinayaan beesha caalamka. in Soomaalida dhexdeeda ay kulamo badan yeesheen iskuna fahmi waayeen xalinta arrimaha taagan haatana beesha caalamka ay u muuqato inay u bidhaaminayso xalka waxa uu yahay maxaa loo fasiran karaa? dabcan horta Soomaaliya waxay ka timid meel aad u fog oo runtii beesha caalamku doorashooyinka dibadda ay ku soo qabato Djibouti iyo Kenya iyo meelo kale lagu soo qaban jiray. heshiisyada dastuurka iyo beelaha dhexdooda ah Masar iyo dawlado kale iyo Ethiopia iyo meelo kale la aadi jiray. hatta xilligii u dambeeyay 2016 beesha caalamku si aad ay ugu dhex jirtay arrimaha doorashada iyo arrimaha wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. waxaad moodaa heshiiskan 17 September la gaaray iyada oo Soomaalidu kaligeed ay shirayaan oo dad banaanka ah ama shisheeye ah aanay dhex fadhiyin. marka in isqabqabsigan ama tusaale ahaan in dadka qaar ka goos haystaan waxyaabihii lagu heshiiyey waxay keenaysaa in maaragtay ay weliba aysan qarsanayn oo ay raadinayaan in beesha caalamku soo dhex gasha arrimahan. laakiin beesha caalamku waxay si cad u sheegtay in Soomaalida iyada laga doonaya inay heshiiyaan oo sidii ay horeba ugu heshiiyeen ay wada hadalkooda sii wadaan heshiisna ka gaaraan waxyaabaha maaragtay lagu kala yar aragtidu duwan yahay. beesha caalamku waxa ay soo jeediyeen in la dardargeliyo xal u helidda arrimaha taagan si dhamaadka bishan ba ay u bilowdaan howlaha doorashooyinka. marka taa ma kuu muuqataa inay suuragal tahay? doorashada dabcan way dhaqan geli kartaa. Soomaaliya saan ognahay waxaa maaragtay taageerada ugu badan siiya beesha caalamka ama gobol ha ahaato ama federaalka ha ahaato. kaalinna way ku leeyihiin arrimaha ka socda oo runtii inay maaragtay wixii aan sax ahayn ay dhinac maaragtay u riixaan oo ay Soomaalida isu soo jiidaan waa waajib saaran ayay noqonaysaa. arrinta ugu weyn oo ka hadleen oo ayagu hadda ay sameeyeen waxa weeye way muuqataa doorasho inaysan bisha February 8 qabsoomeynin ka hor. sidaas awgeed in maaragtay qalalaase aan lagu baaqin waxay u digeen dadka ay ku sheegeen inay hanjabaado iyo colaado iyo xurinayaan. waxay sheegeen nidaamka dawladdu wado oo heshiiskaas ku salaysan waxaan ahayn oo kale inaan laga garab furi karin. way sii afeefteen oo waxay leeyihiin ha lagu dhex shaqeeyo sharciga iyo dawladnimada wax ka baxsanayaan la isku dayeen sideedaba.
kaasi waxa uu ahaa Jibriil Aw Maxamed oo culuumta Afrika ka dhiga jaamacadda Ohio dalka Mareykanka oo qadka telefoonka igu waramayay. haatanna magaalada Berbera waa magaalo xeebeed ay u dalxiis tagaan badi dadka ka kala yimaada gobolada iyo magaalooyinka kale ee Somaliland ee aan badda lahayn. Kulaylka waxa uu dheeray dhir yaraan, laakiin maamulka dowladda hoose ayaa dhirayn iyo kor u qaadista bilicda magaalada siiyay muhiimad weyn taasoo ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale. Wariyaha BBC-da ee magaalada Hargeysa Diiq Burmata ayaa weydiiyay maayarka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan intii ay xilka hayeen waxa ay ka qabteen adeegyada asaasiga ah. magaalada markii golaha deegaanka anagu aan ka mid nahay soo baxnay saddex guriga hortooda waxa aan jiray meel xashiishka lagu ururiyo kariyo magaalada ka soo ururiyo dadka kariyonkaasi meel kale ma geeyay guriga dhinaciisa buu dhigaa marka koo waxaan sameynay qorshe oo ah xashiishka maalinlaha ee ka soo baxa guriyaha iyo meheradaha ka ayaan gaadiidkii badinay shaqaalihiina badinay dabadeedna xashiishka intii dadku ishu qabanaysay ahaa tuulankii faraha badnaa ee magaalada dhexdeeda ahaa ayaan jarnay cagafyo ku goynay ka rarnay magaalada ka nadiifinay markaan xataa xashiishkii ka nadiifinay ayaa ismuujisay bilicda magaalada wax walba waa muuqdeen markaa waxa muuqatay xoolihii magaalada oo arigii iyo geelii iyo lo'dii iyo dameerihii iyo wixii oo dhan dee way ismuujiyeen markii magaalada nadiif noqotay waxaan haddana mar kale maxaa soo muuqday in magaaladu geedkii Ingiriisku beeray mooyee geedka ilaa magaalada lagu beerin aan haddana u tashanay in magaalada la dhareeyo jidadka magaalada wax qashina ee laguma daadiyo sidee baa dadka uga ilaalisaan dadka reer Berbera iyaga ayaa ilaaliya oo ka qayb qaata oo aan ogolayn inay xashiishka meelaha ku tuuraan ama la daadiyo haddii dhacdaba in qof reer Berbera uu markaba qabsanayo odhanayo xashiishka maxaa ugu daadisay meesha marka dhaqan ahaan waxay u qaateen inay ilaaliyaan nadaafadda magaalada iyo bilicda magaalada bay ilaaliyaan inta badan dadka danyarta ah ayaa wadooyinka dhinacyadooda ee ganacsiyo ku lahaa kolayo iyo meherado waad ka baabiiseen maxaad ugu bedesheen halkan uu arkay mana bedelayo mana gudbayo gurigii dabaq ahaa waa xidhan yahay quful baa ku jabsan sandaqadii iyo kabad cawlan ayaa hortiisa ah marka waa in la fahansiiyaan kabarka laga qaado meesha gurigan cusub dib u galo xitaa dadka ay saameynaysan aan badbaado u sameeyno aan noqonin qof la xasuuqo oo la burburiyo aan noqonin in la badbaadiyo la baadi doono nolol la doono mid kastaba step kasto shaqaan qabanayno haddana dadka dadweynaha la tashanin ma suurtagelin inaan qabanano kaas waxa uu ahaa maayarka Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan oo waramayay wariyaha BBC-da magaalada Hargeysa Diiq Burmata halkaad wali naga dhageysanaysan waa BBC. ku dhawaad 5,000 oo gaari oo sida dad qaxooti ah ayaa u qaxay bariga dalka Cameroon kadib rabshado dhexmaray ciidamada iyo kooxaha mucaaradka ee ka dagaalama dalkaasi. hay'adda qaramada midoobay qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa shaacisay in ka badan 30,000 oo ku nool bartamaha Afrika ay ka qaxeen wadankooda tan iyo doorashadii madaxtinimo ee dhacday 27kii bishii December iyagoo nolol u raadsaday dalal ay ka mid yihiin Cameroon, Chad iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Kilian Ingala ayaa warbixintani ka diyaarisay waatan Samir Cabdullaahi Jaamac oo soo jeedisa. waa ay yimaadeen waxayna raaceen UNHCR oo sheegtay in ugu yaraan 500 oo qaxooti ah oo ka yimid Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ay soo galaan Cameroon maalin walba. rabshado isu soo tariyay kuwaas oo daba socday doorashadii 27kii December ayaa haatan ku kalifaya in ay wadankooda isaga tagaan. badankood qaxootiga halkan imaanaya mid walba waxa uu leeyahay qiso u gooni ah oo ku saabsan argagaxa iyo xanuunka ay ku reebtay gacaladooda oo ay ku waayeen barakaca iyo dagaalka. Yvetter Fardongo waxa ay magaalo xuduudeedka Cameroon ee Garoua Bwali timid iyadoo aan wadan wax aan ka ahayn dharka ay xiran tahay oo kaliya. waxaan ka cararaynaa geeri wiilkayga waxa ay xabad uga dhacday cajarka waxa uu jiray 22 sano walaashay iga yar oo 5 sano jir ahayd waa la dilay ma joogi karno meel noocaas ah waxaan la cararaynaa nafteena muslimiinta wax naxariis ah uma hayaan masiixiyiinta dhanka kalena waa sidaas oo kale taasi ayaa ah wax sii xumeeyay xaaladda and vice versa. That's what wasn't everything. dagaalyahanada midowga isbedel doonka ayaa buux dhaafiyay magaalooyinka muhiimka ah ee dalka bartamaha Afrika iyagoo isku abaabulaya inay galaan caasimadda Bangui taas oo daba socota doorashadii 27kii December oo ay qaadaceen
ku-xigeenka wakiilka hay-adda qaxootiga adduunka ee ku sugan Cameroon Kasar Tshilombo ayaa sheegaya in qaxootiga imaanaya ay sheegayaan kiisas xadgudubyo ah. Tshimbo waxa uu sheegayaa in qaxootiga soo qulqulaya ay la micno tahay in cadaadis badan la saarayo ilaha. They need the protection, which means that documentation, which means that waxay u baahan yihiin in la difaaco, taas macnaheeduna waa in la diiwaan geliyo. Tan labaad waa cunto, sababtoo ah wax kasta way ka soo tageen markii ay halkan imaadeenna waxay doonayaan raashin. Waxaan ku faraxsanahay inay caawinayso hay-adda barnaamijka cuntada adduunka, bulshaduna sidoo kale way caawinayaan. intaas kadib arrinta hooyiga ayaa wali taagan oo nooga baahan inaan xal u helno. markaas kadibna sidoo kale waxaa la doonayaa adeeg caafimaad. waxaan ku jirnaa xilli uu socdo cudurka safmarka ah ee COVID. waxaan u baahannahay ugu yaraan inaan dhankaas wax ka qabanno. kadib waxay sidoo kale u baahan yihiin biyo iyo nadaafad. dabcan waxaa halkan jooga caruur badan. sideen haddaba iskuul ku geyn karnaa oo waxbarasho degdeg ah loogu bilaabi karaa caruurtaas si adeegyadan loo wada fuliyo. UNHCR waxay u baahan tahay lacag ku dhow 25.7 milyan oo dollarka Mareykanka ah. almost $25.7 million. wasiirka maamulka dhulka ee dalka Cameroon Paul Atanga kaas oo toddobaadka dhamaadkiisa ku sugnaa magaalo xuduudeedka si uu ugu dabagalo xaaladda ayaa ka walaacsan in qaxootiga ku soo qulqulaya Cameroon ay amniga khatar ku noqon karaan. gudoomiyaha ayaa inoo sheegay inay jiraan weerar dheeraad ah, taasina waxay la macno tahay inaynu arki doono dad fara badan oo soo qulqulaya. sidaas darteed waa in aynu u diyaar garownaa wax walba oo suurtagal ah. xaaladda waa mid walaaceeda leh. xasiloonin la'aanta ka jirta dalalka daraska nala ahna waxa ay saameyn degdeg ah ku yeelan kartaa amnigeena. waana taasi sababta uu madaxa gobolka uu mar kale u soo saaray feejignaan. iyadoo ay jiraan dhammaan dhibaatooyinkaasi qaxootiga halkan ku sugan badankood kuma fakarayaan inay dhowaanahan dib ugu noqdaan dalkooda sida Agustin Dolibat oo ah injineer howlgab ah oo ka yimid dalka bartamaha Afrika. su-aasha ku aadan dib u noqoshada iyo in aan la noqonin waxay la xiriirtaa arrimo badan. midda koowaad waxaa qasab ah in dalka ay ka jirto nabad haddii aan imaanayo Cameroon, maxaa yeelay waan ogahay in Cameroon ay nabad ka jirto. sidaa darteed haddii aysan nabadi jirin kuma fakari karno dib u noqosho. dib u noqoshaduna waa go'aan shakhsiyadeed. qof walba waa in uu go'aansadaa inuu noqonayo iyo in kale. taasina waxay la xiriirtaa arrimo kale sida qofka go'aansaday inuu dib u noqdo oo uu noolaanayo kadib markii uu wax walba lumiyey. bishii December ee sanadkii la soo dhaafay Cameroon ayaa martigelisay in ka badan 316,000 oo qaxooti ah kuwaas oo ka soo cararay dalka bartamaha Afrika sida ay sheegtay hay'adda qaramada midoobay ee qaxootiga u qaabilsan. qaab si bilaash ah dib loogu celinayo qaxootigaasi ayaa la waday, balse rabshadihii dhowaanahan hareeyay dalkaasi ayaa taasi ka dhigtay mid aan macquul ahayn. samiira aad bay u mahadsan tahay. haatan haddii aynu ciyaarihii eegno kulamo ka mid ah koobka Premier League oo xalay la ciyaaray ayaa waxaa isku arkay kooxda Burnley iyo Manchester United oo 2-0 ay guusha ku raacday United. Evertonna waxa ay 2-1 uga adkaatay kooxda Wolves. sidoo kale caawan waxaa wada ciyaari doona Manchester City iyo Brighton. Tottenhamna Fulham ayay is arki doonaan. intaasi ayaana waxaanu ku eeg idaacadeeni subaxnimo. waxaa inoo balana 2 duhurnimo hadduu Allah awoodo leh u ogolaaday. inta ka horeysana nabadiino.